kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu waaweyn. Ciidamada TPLF ta oo la wareegay magaalada Wellington iyo deegaanka ku hareereysan, madaxa WHO oo Itoobiya ku eedeeyey inay tacadiyada iyo dhibaatada ka taagan gobolka waqooyi ee Tigreega ay mas-uul ka tahay. Afhayeenka TPLF oo hanjabaad u diray ciidamada militariga iyo kuwa huwanta, isaga oo sheegay in muddo gaaban ay ku qabsan doonaan guud ahaan dalka Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar oo mar kale loo doortay madaxweynaha 5 sano ee soo socota. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegteen in ay la wareegeen magaalada Wellington iyo weliba deegaanada ku hareereysan, gaar ahaan buuraha istaraatiijiga ah ee inta badan dagaalada ay ku habboon ee loo yaqaano Ambesel. Dowladda dhexe iyo maamulka xamaarada iyaga kama aysan hadlin guulahani, mana ahan markii u horreysay oo TPLF ay sheegteen in ay la wareegeen magaaladan iyo weliba buurahan istaraatiijiga ah. Dagaal dhowrkii maalin ee u dambeeyey halkaasi ka socday ayaa waxaa TPLF ay sheegatay in ay ku guuleysatay in ay gacanta ay ku dhigto deegaanadani. Xisbiga mucaaradka ee axmaarada Naama oo war saxaafadeed soo saaray oo ay kaga hadlayeen dagaalada ka socda gobolka axmaarada iyo weliba canfarta ayaa waxa ay sheegeen in TPLF isku ballaarinayso deegaano badan oo ka tirsan deegaanka axmaarada iyo weliba canfarta, iyaga oo sheegay in ciidamada TPLF ay gacanta ay ku dhigi karaan haddii ay sidan hadda wax ku socdaan ay ku sii socdaan magaalooyinka Dizay iyo Kombolcha. Sidoo kale waxa ay eedeen u jeediyeen maamulka deegaanka axmaarada iyo weliba kan federaalka, iyaga oo ku eedeeyey inay si gabaabsi ah ay ku socdaan iyo weliba hoggaan xumo iyo dhanka istaraatiijiyada dagaalka oo dowladda iyo weliba maamulka canfarta ka xun. Inta badan ururkan xisbigan mucaaradka ayaa waxa uu ku eedeeyaa maamulka ka arrimiyo deegaanka axmaarada inay iyagu ay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah dagaalada ka holacayo gobolka axmaarada. Shacabka axmaarada ayay guud ahaanba ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan halganka nafhurnimada ah, ayna iskaga caawiyaan ama iska difaacaan TPLF. Dhanka kale waxa ay TPLF ay ku eedeeyeen inay dad shacab ah ay ku dileen gobolka axmaarada iyo weliba kan canfarta magaalooyin badan ay madaafiic ay ku burburiyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeenka TPLF Gitaaj Uriida ayaa waxa uu sheegay mar uu la hadlayay TV ayaa waxa uu sheegay in ay Itoobiya ay qabsan doonaan. Afhayeenka TPLF Gitaaj Uriida ayaa wareysi xasaasi ah oo lala yeeshay oo ku saabsan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku bilaabay sidatan: Abiy Axmed, ciidamada badan oo tababaran hub iyo weliba saanad wata ayuu nagu muquunin waayey, marka sidee ayuu ciyaal yaryar dabka ugu shubayaa? Annagu dagaalkaasaan u bilownay ayaan ku wadnaa sidii aan u talagalnayna, waxaan rajaynaynaa inaan ku soo gabagabeyno, waayo waxaan haysanaa ciidamo u dhammaystiran yihiin wax walbo dhanka agabka militari iyo weliba dhanka tababarka. Dhammaanba ciidamadu waxa ay bilaabeen in ay la wareegaan goobo taariikhi ah iyo weliba in ay la wareegaan magaalada inta badan aadka loo garanayo ee Jifra. Sidoo kale shacabka ayay dowladda federaalka ay lugoyneysaa iyadoo u sheegayso in dagaalka ay ku guuleysteen. Wax kasta oo uu isticmaalo waxa uu isticmaalay Abiy Axmed buu ula jeedaayo taangiyo iyo weliba diyaarado, isaga oo leh 10 maalin ayaa Tigre ku qabsanayaa, waana uu ku quustay in uu ku qabsado arrintaasi mana u suurtagelin.
balse waxaa halkaasii inooga cadaatay in inagu aan ka awood badnaanay. Ilaa halkee ayuu ciidankiisa dagaalka sii wadi doonaa ayaa la weydiiyey. Waxa uu ku jawaabay ilaa iyo inta ciidanka hadda joogo ay ka baabi'inayaan dadka beeraleydana ay beerahooda dib ay u qadan doonaan. Waxa uu sheegay kuwa hadda dagaalka uu soo geliyey in ay yihiin kuwa aan waxba aan iska caabin karin wax tababar iyo wax khibrad dagaal midna aanan lahayn. Ciidamada marka ay jabaan hadda ka hor waa isoo dhiibi jireen, balse hadda ciidamada ama jabhada Faano ayaa gadaal ka taagan iyada oo laynayso. Kuwa ugu nasiibka badan waa kuwa isa soo dhiibo ama isku soo dhiibo ciidamada TDF-ta, ayuu yiri. Abi Ahmed Dronis iyo weliba wuxuu adeegsanayaa taangiyo, balse waxaan u sheegaynaa in uu dhiiqo oo lugaha uu kula jiro wax walba oo isku dayayna in uu marna uu namaqoonin u hayay. Waxa kale oo uu sii raaciyey in dagaalka hadda dhankooda uu u soo wareegay iyagana ay hadda ay yihiin weerar ayna u qabteen ciidamada militariga iyo kuwa huwanta ee la socdo laba isbuuc oo kaliya. Haddii intaasi ay kaga bixi waayaan goobaha ay joogaanna inay cagta ay marin doonaan. Waxa kale oo la weydiiyey dhanka beesha caalamka iyo in wadahadal ay la gelayaan. Waxa uu sheegay Gitajurida in beesha caalamka ay ka cabsanayso ama ka cabsi qabto in Itoobiya ay burburto, balse Abiy Ahmed iyo xamaaradu horey ayay uga shaqeeyeen in Itoobiya ay burburto waana ay burburtay, ayuu hadalkiisii sii raaciyey. Afayeenka oo xalay telefishinka la hadlayay ayaa inta badan hadalladiisu waxa ay u badnaayeen kuwa uu isku difaacayo iyo kuwa hanjabaad uu u dirayo maamulka hadda ka arrimiyo dalka Itoobiya. Dr. Tedros Adhanom, madaxa ururka caafimaadka adduunka WHO, ayaa waxa uu yiri anigoo Itoobiyaan ah oo kasoo jeeda qoomiyada Tigreega, dhibaatada ka taagan Itoobiya si gaar ah ayay ii saameysay, laakiin maanta waxaan u hadlayaa aniga oo ah agaasimaha guud ee ururka caafimaadka adduunka. Kadib 10 bilood oo colaad ah, dhibaatooyinka bini'aadnimo ee waqooyiga Itoobiya kasii kordhaya maalinba maalinka ka dambeyso. Ilaa 10 milyan oo qof ayaa si degdeg ah ugu baahan cunto iyo gargaar kale guud ahaan gobollada Tigreega, Xamaarada iyo weliba Canfarta, ayuu yiri. Dhanka Tigreega, dadka Tigreega aan dhehe oo lagu qiyaaso dadka ku nool 6 milyan oo qof ayaa hadda ku dhawaad hal sano ku jiray colaad iyo gargaar bini'aadnimo, ayaa inta badani waxa aan gaarin gargaarkii bini'aadnimo ee loo baahnaa. Taasi beddelkeedna inta badani waxaa la arkayaa in gobolka Tigreega uu ka go'an yahay adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, bangiyada iyo weliba isgaarsiinta iyo dhammaan tasiiraadkii kale ee loo baahnaa, ayuu yiri Kitaju Urida. Mustafa Muxamed Cumar ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha 5th sano ee soo socoto ee dowladdeegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa intii hadda xilka uu hayay ayaa waxa uu ku magacaawnaa kusimaha madaxweynaha, balse maanta ayaa mar kale waxaa dib loo doortay isaga oo baarlamaanka ay u fariisteen cod aqlabiyad ahna ku guuleystay in uu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka ee 5th sano ee soo socota. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warwaxyadal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxiga kulmayno, haddii ay baydmo, siyaasi nabadgelyo.